Sidivan da faro kuchina Sidivan udak kutahari Sha'ab kelti siya skala Inan huwa antahra Ubal kuti tanahari Say ugu taageeray sanad gurida afraad ee kasoo wareegtay markii la hirgeliyay ururka dumadiid ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota taas ayaa waxa ka hadlay aqoonyahanno wax garad iyo madaxda xisbiga dumadiid ee waqooyiga America tan taariikhiga ah ee dumadiid oo aan caawo ugu dabaaldegayno afarsad guuradii kasoo wareegtay ururka barakeysan ee dumadiid waxay ahayd afar sano ka hor markii muwaadiniin isxil qaatay ay ka gadoodeen dulmiga iyo tacadiga deegaanka lagu hayay oo ay ku hayeen koox siistamka dawliga ah xilliga ka faa'iideysanay leeyahay sanad wanaagsan waxaa jira qorshayaal dhalinyarada maaratay noo qorsheysan iyana ma taqaana macnaha waxa weeyaan dhalinyartu meel walba ay joogto inaa imaarata yaani waxa weeyaan in awogaato qorshayaasha dulmidiid macnaha waxa weeyaan mustaqbalka laga leeyahay inay ka qayb qaato dulmidiid wuxuu ka sameysmay tacadigi iyo dibkii dadkeena lagu hayay ayuu ka sameysmay balse hadda dhalinyarada dulmidiid waa kuwa u taagan horumarka wanaaga iyo wax kasta oo fiicnia waxaa jiray caqabado badan oo aanu ka soo gudubnay kuwaas oo dhinacyo badan taabanayay hase ahaatee waxay u baahnayd xeelad maskax iyo caqli bay u baahnayd tiina waan kaga soo gudubnay inaynu hoggaaminno maxaa inoo diiday su'aasha horta inaynu isweydiinno weeye jawaabteedu koobanna waxay noqonaysaa haddii aynu go'aan ku gaadhno inaynu hoggaanka qabanno oo aynu go'aansanno qof kasta goolka uu gaaray haddii ilaahayna la qabto uu gaadhaa marka waxaan soo jeedin lahaa inaynu u guntanno hawshaas inaynu caawa aynu kala qaadanno qorshaha inaynu hawshaa aynu galla haddii ilaahay yidhaahdo wuxuu ahaa u taagnaa sidaad aragtaan dulmi diid inuu dulmiga diido halkan waxaan kaga dhawaaqnay inaan nahay reer dulmi diid aanaan ahayn qabiil waxaa mararka ayna loo bixiyey qabiil inay yihiin inay qoysas yihiin shakhsiyan anu waxaan aaminsanahay laba wiil oo walaalaa hadday fikir caafimaada keenaan in fikirka lagu taageero sidaa daraaddeed ama xabad ha lagu dagaalamo ama qalin ha lagu dagaalamo ama fikir caafimaad qaba ha la keene wixii ummadda dani ugu jirto in mar walba la motivate garayo la garab istaago laakiin rag badan oo ka midii way ka muuqdaan kuwa maqana waxa ay ku maqan yihiin dana shaqo dulmidiid marka weli rukunkiisa iyo lafdhabartiisu waa ay taagan tahay welina heer la xaraasho ama dilaal uu kala qaato lama gaadhin ballana insha allah inaynu dulmiga ka baxno xaqdarrada xaqeenna helo ilaa iyo xorriyadna aan soconno oo aynaan ku joogsanin xuquuq inaan helo oo aan isbeddel badan ku samaynayo idinkuna taageerada kuwaad caawa aad halkan igaga taageertaan ma igu taageersantiin aan musharax madaxweyne noqdo si fiican idinma maqla ma igu taageersantiin aan idin matalay idinkay halkaa joogaan okay anna waxaan idin ballan qaadayaa in sinaan cadaalad iyo dadka oon la kala soocayn iyo wax qabyaalad la yidhaahdo dulmigu tartiib tartiib meelun bay nooga kacaano meelun bay naga qabsadaan goboladii jigjiga iyo qabri bayax iyo qabri dahar iyo dhagaxbuur basaynu fiirinaa waddankeenna iyo dadka deggan laakiin dadkii xoolo dhaqatada ahaa way dhammaadeen xoolahoodii hadduu shalay toole dulmi diidana maanta dulmigii muu dhammaaday dulmigii muu dhammaaday dulmigii muu dhammaaday dulmigii oo waxaan idiin sheegayaa waa cadaaladdoon cadaaladdana markuu ilaahay abuuray bini'aadanka xaq buu uga dhigay inuu qofka bini'aadanku noqdo xor oo xaq ku leh adduunyada
وسي حره ugu noolaado waxa ka soo qayb galay fanaaniin aad u farabadan uuna hoggaaminayay fanaanka caanka boqorka raabki iyo fanaanada hodan abdurrahmaan waxayna halkaas ku soo bandhigeen heesa aad u farabadan zakariya aadan RTN TV Minnesota shirkadda dahabshiil iyadoo maanka ku haysa inay ka shaqeyso horumarinta tayeynta iyo la jaanqaadka adeega maaliyadeed ee adduunka ayaa waxaan kugu bishaareynaynaa inaan ku hayno adeeg cusub kaasoo kuu suurtagelinaya inaad lacagtii bangigaaga ku jirtay aad xawili karto adoo isticmaalaya kaarkaaga bangiga ama bank transfer nidaamka loo yaqaano waxaa noo farxada inaannu la wadaagno macaamiisheeda in maanta laga bilaabo ay lacagooda ka dirsan karaan websiteka dahabshiil.com ama ay kala soo degi karaan applicationka App Store ama Google Play Store. Sidoo kale waxaad wakiilada shirkadda ka heli kartaa adeegii cash-ka ahaa iyo kan cusub labadaba. Adeeggan cusub wuxuu kuu sahlayaa in goob kastoo joogto iyo xilli kastoo joogto aad lacagtaadii dirsan karto iyadoo aad ugu direyso ehelkaagii iyo qaraabadii mobile-kooda si toos ah. Ama haddii ay leeyihiin dahabshiil account. Waxaa kaloo ay lacagtooda ka qaadan karaan dhammaan laamaha ama xarumaha dahabshiil. Ugu dambayn, shirkadda dahabshiil waxay ugu ballan qaadaysaa macaamiisheeda inay mar walba ku soo kordhin doonto adeegyo ku raali geliya oo la jaanqaada caalamka casriga. Mahadsanid.